عبدالرحمن بابا يوسف دعالي وزير كوريا وزارت ورفا فنتا لقن كيو عقلين تيه سومالي لان احنا قراق كيه سومالي ده اد لوغي غنو ايا مركي وغوري زي كتشوا بي هادل دوان تنكسو يريم دحوينها دولة ده فدرال كيه سوماليا محمد عبدالله يفرماتشو كاسي وكساب سنة قروشير هالي قلين لقب حيو تقيميه لقب يستيق بلدي وقوية حلقنا سومالي لان وحنا بابا يوسف دعالي وشاقين هادل كاسو يهي ميدان لوقتو قادن كهدين سلمرهان تاسنا ان حلقنا هين كيكو هابونا إسوغا شاقي إن وسيليد نباء وشاقي هادل كاسي intii ka falcelisay aflagaadada ka soo yeedhay ninka lagu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed ee uu ku sheegay inuu cafi soo diisanayo dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay si wanaagsan oo niyadsamiya oo dareen leh ayay dadku uga falceliyeen oo ruux halgameed ku jiro oo muujinaysa inay dadku weli nool yihiin oo ay u taagan yihiin daafaca qadiyadooda dalkooda iyo dadkooda iyo qaranimadoodaba ibraahim galle maansa uu lahaa tuun reeb la yidhaah tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa ma ninkan tib qoriyiyo usha ugu tukuweeye taag ilaa maxkamad baa igu tumay albaabada haddii Farmaajo uu khamiistii meel halkaas isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka Soomaaliya wax loogu yeeray 14 daqiiqadood ayuu hadlayay markuu 7 daqiiqadood iyo 10 second hadlayay wax 8 daqiiqadood ku dhow muddo 4 daqiiqadood wuxuu ka hadlayay arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafisiyo waxaan loo joogin 60kiibuu ka bilaabay dad gobol ay ahaayeen oo gobolnimadoodu bay keenayeen waa la qadiyay oo khaladka waxa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib garo oo waxa lagu saxayay maxamed xaaji ibraahim ciyaal baa ibraahim bisa laga dhigay kaannama ummadda ay ka maqnaayeen xeel caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobolnimadoodu siisteen maxamed cabdullaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa isla markaana jabhadihii dagaalamayay waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo waxaynkaasa isagoo markaasuu ka soo noqday Itoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ilaa imika xukuumaddii Soomaaliland wax wara laga hayn inuu ka soo baxay annaguna inta aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa aad sabab ka dhacay laakiin tii aanay ilaa imika dhicin maxamed cabdullaahi Farmaajo wixii ka dhacay Soomaaliland ilaa ingiriiskii markan uu leeyahay gobolnimada la qaatay oo waa la midoobay oo waa la isu yimido afkiisa ma soo maraysa Soomaaliland gobollada waqooyi dee 60kii inuu gobollada waqooyi ma xoroobin Soomaaliland ba xorowday Soomaaliland ba ay israaceen Soomaaliya laakiin tii uu ka xarragoonaya uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo ninkaasaa maxaada weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo waa kuwii dhageerta halka galay maxamed siyaad bare halkan muu iman cali samater halkan muu iman halkan xooggii dalka wixii loodhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhageerta geystay dadka waxaa lagu sigtoo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa dad may shahiidina magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Saddam kiimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday taasuu leeyahay waxaan weydiisanaynaa saamaxaad ma soconayso waxaa soconaya dhagar dagaal oo la galay xasuuq la galay meel ka dhac lagu sameeyey bani aadamnimada in maxkamadeedii la sameeyo way ag joogaan cabdiraxmaan guulwada halkaa ku qudbadeynayay inuu fadhiyaa laga yaaba haddaanu fadhiina markuu rabo wuxuu la qadaynaya hadalka Bobi Yuusuf Dacaale ayaa ku soo hagaagayay iyadoo dhawaantan u dhahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi Farmaajo uu hadalkaasi ka jeediyey magaalada Muqdisho wax yar kadib markii uu ka laabtay magaalada Addis Ababa oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo ilaa haatana aan loogeyn kulankaasi waxyaabaha ay kaga wada hadleen sidoo kale Soomaaliland aanay xilligan ka hadal kulanka labada madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta Samli TV Hargeysa.